buundooyinka aad aragteen ee biyuhu laqeen ee ma aragtay ee waa buundooyin 50 sano ka hor la dhisay iyo ka badanba day soo noqoto biri midaan imid ka daran saa loogu hortay kara inaan wasaaradihii ay qusaysay inta u yeerno aan dhahno maxaa ka qorsheysateen dadkaas masiibadu ku dhacday hadda wayba ku dhacday ee Ilaahay ha u ma aragtay booga dhayay damaantiin oo gudoonka ugu horeeyay wadan salaamaya ee markii hore waxaan u mahadcelinaa gudiga arimaha gudaha oo shaqo aad u wanaagsan soo qabtay oo anaga dhan u baahanahay inaan ku garab istaagno oo aqalkan isteediyada u matalaahe teeram kasta oo ma aragtay warbixinada isteediyada inay ka mid noqoto shaqooyinka aan qabaneyno waad mahadsantihiin senator deeqa iyo tiimkeeda midda xigto aada looga hadlay oo fatahaadaha iyo ma aragtay biibaxada oo musiibada wadatay ee waddanka dhacday ma ahan kaliya inaan war ku soo koobno aniga waxaan rabaa inaan sankan garay abdixakeen abtigay warkiisii oo ah bal annaga aqalkan teeramkeenii hore markay masiibooyinka dalka ka dhacaan waa ka qayb qaadan jirnay qaaraanaan aruuri jirnaa isku dari jirnay hadda inaan go-aankii qaadano oo uun wax uun ma aragtaye inta aan sameyno aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax isku dardarno oon uga qayb qaadano ummadaas soomaaliyeed ee masiibooyinka haysato oon waxay noqdaanba midda kaleeto annaga waxaa nagala rabaa horta aqalkii saraanahay aqalka sare inaan u fikirno ma aragtaye masiibadan dhacday oo horeyna u dhici jirtay walow tii ugu ballaarneyd hadda intaan aniga aan ka warhayo ay tahay see maxaa laga bartay maxaase looga hadday soo noqoto biri midaan imid ka daran see looga hortagi karaa inaan wasaaradihii ay qusaysay inta u yeerno aan dhahno maxaa ka qorsheysateen buundooyinka aad aragteen ee biyuhu laqeen ee ma aragtaye waa buundooyin 50 sano ka hor la dhisay iyo ka badanba maxaa ma aragtaye qorsho u ah oo buundooyinkaas iyo fatahaadahaas iyo xataa deegaanada qaar oo haddii ay fatahaado dhacaan la rabo in shacabka inta laga raro oo dhulka loo baneeyo la dijiyo la dhulkan dhul beereed ha laga dhigo ama dhulka fatahaada soonkii fatahaadaha waaye ha la dhaho saysan khasaaro danba aysan u geysan waxyaabahaas wixii lamida iyo wixii buundooyinka iyo jidadkii iyo dadkaas masiibadu ku dhacday hadda wayba ku dhacday Ilaahay ha u ma aragtay booga dhaye saysan mid kale aysan ugu dhicin ugu yaraan hadeertaan aan kasii qorsheysano wasaarad kasta ku shaqo leh intaan bartaan soo istaajino oo cadeeyo shacabka soomaaliyeed u cadeeyo oo yiraahdo koo laba saddexdaas dhacday koo laba saddex kaloo badiilkeeda ahaan ka shaqaynaya oon haya oo la samayn doonaa oo biri looga hortagaya marka annaga inaan awoodeena aragnaa la rabaa mas-uuliyadeen inaan aragnaa la rabaa dadka oo ma aragtay ministeriska oo ku shaqada leena aqalka la horkeeno deegaanada aan matalno oo aan ka soo jeedno waxyaabihii ka halaabay in qaara laga yaabaab inaysan ogeenba hadday rabaan marka inaan inta u yeerno aan dhahno masiibadaas dhacday jawaabteedaan kaa rabnaa hadda adi waxba haddaada ka qaban karin biri maxaad uga talagashay maanta markay wax dhacaan waxaa looga gudbaa biri maxaa laga sameynaa horta ee tii maanta laguma mashquul iyo tii shalay laga soo tegay marka hadda annaga wadada noo furan waa laba arrin inaan si degdega qaaraan degdega aan isugu darno oo bilbil mushaarkeena haddaan awoodna loo jaro oo loogu deeqo shacabka soomaaliyeed midda labaadna inaan wasaaradaha intaan soo istaajino ku marqaati yeelno ma aragtaa ilaahayna ku marqaati yeelno ummad soomaaliyeed ku marqaati yeelno oon dhahno maxaad hadeertaan uga talagashood ka qabanay meel hebel haddawna lagu falow abgareeyo guddigii ku shaqada leh ay yiraahdo shaqadaas aad maalin hebel wasiiro waa qabanaa buundo hebela waa dhisaa tiriye ma dhista la yiraahdo maxaa ka dhista alwaaxima ka dhista la dhaho ma dhismo fiicanaa ka dhista la dhaho marka ugu yaraan waxaan rabnaa ma aragta inaan la iseedeynin la isxagxaganin oo hore loo socdo wax la qabto oo dadka lala xisaabtamo waxqabad sax ah lala yimaado aada u mahadsantihiin waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balaas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.